هولك عالمي ايا مانتا لغو قبطي مناسبة سيهر سراء اللوسي اغا سيمي مناسبة راي كو قلنجي من ايا عرضي دمي ستي عافيمات كا قيب تنيرس انكا عرضي دان ايا تريدو دوكاري سي تضبيه طوان عرضي وان الدفع دي افراد ايكي قلنجي بسا معد كا سراء ابيان مناسبة دان نوحا كسو قيب قلي قيبها كلا دوان اي بلشادا كنول مغالا دبو خوضلي وغرين وحا هالكاسي كهالي دكتور عبد القادر محمد آدن أو أهم معاملها معد كسراء أبين هذا الكسكيك هدن بيجي معلمين والدين وكلا وحا هالكاسي كهالي قدوميها جمعية السراج شيخ عبد الرحمن المرسل أو كل هذا أهم يد أي لذا علمي دكتور محمد عبد الله عافية وكميلا دكاتير تمقارة طبوخ اللي أي سنة هالكاسي كهالي haddii ay tahay inta bilowga ahayd inta dhexe iyo inta gebagabada oo ilaa heerkan ay soo gaareen maanta kala jibinayaan ardadaasoo dadaal istaabajooga kadib bushuura gashay inay ku guulaystaan inay koorsiga dhamaystaan oo maantana ay soo gaaraan marxaladii kala jibinta oo ay shahaadooyinkooda ku qaadan lahaayeen marka runtii waxaanu soo wada marnay marxalado kala duwan oo heer bilow ah heer dhexe iyo ilaa heerka hadda soo gaareen taasoo weli aan rajaynayno in ardadan ay sii wadan doono waxbarashadooda oo ay guulo waaweyn kasii gaari doonaan si markaasi ay u noqdaan dad health professionals ah oo caafimaadka qaybisa kala duwan hadhow takhasusaad sameeyaan ahdaafta iyo aragtida ama visioniska ardadan loo soo saarayna waxay tahay in marka hore ay iyagu fahmaan ahamiyadda caafimaadka primary health care-ka ama asaasiga inay fahmaan kadibna ay lafoonu ku hormariyaan kadibna qoysaskii kadibna bulshadii kadibna the world at large in arrintaas ay saameyn karto dibiyada guud ahaan ayaa la aaminsan yahay maanta saad la socotaan tallaabada halka kanaad ku samayso waxay saameynaysaa dibiyadii oo dhan haddii yaro laga dhigay gabaaban sheekii yaroo markaa ka dhacdaan maraykan secondkii bay kugu soo gaaraysaa ama daqiiqadiiba kadibna waad ka farcelinaysaa adoo halkaaga jooga adduun oo dhan sidaas ayay noqotay kadib markii la hormariyey waana wax lagu mahadiyo in gobolkeena maanta boole laga helo maxado iyo kolleejiyo lagu qalanjibinayo hadday noqoto culamaha kala duwan sida neeraska ama jaamacadaha kale markaa waxaan leenahay waa deegaankan aqoon soo korodhay iyo waxka u soo kordhay marka waxaan ku qoorinayaa dhammaan ardaydan aadka u quruxda badan ee qiimaha iyo sharaftaada in gobolkan cayn hadday noqoto tayada wax caafimaad hadday noqoto tayada waxbarasho iyo hadday noqoto mid deegaan ahaanba inay wax weyn ay ku sameeyaan isbedela ay aqoontay barteen aysan meel la jirsan islamarkaana ay si toosa deegaanka ugu hawlgalaan waxaan leeyahay mar la hambalyo hambalyo waxaan hambalyada iyo faraxa la qaybsanayaa ardayda ay u dhammaatay qaybta ka mid a caafimaadka ama waxa weeye nursingu waxaan rabaa markaa insha allahu tacaala waqtigoo kooban dartii aan waqtiga ilaalinaya inaan saddex kelmadooda la qaybsado ardayda iyo dhammaan dadka meesha fadhiyaba ardayda waxaa la qaybsanayaa faraxa waxaan leeyahay marka koowaad cilmigaad barateen ilaahayna fiihiina ku anfaco ummaddana ku anfaco wuxuu nafci ku yeelanayaa cilmigu waxa weeye in laba shay la helo waxaa doonto baro haddaad tiknolojiyad baranayso IT iyo wax lamid a haddii aad maaragtay baranayso caafimaad haddii aad baranayso waxyaalaha kale ee la barto waxay doontaba ahaato haddaad shay baranayso haddii laba shay la helo shaygaasi annagu ku anfacayaa bishadana u anfacayo waa ko inaad shaygaa uu ikhlaas ku jiro kuhoreya ardada ka qarjibisay nocadka abian health institute meel masaa fadhido waxaa ay leedahay congratulation story of success intaa marka ka baxo waxaan jeclahay inaan erayga health
iyo in aad la ogaado in la ogaado qofkii wax barta unbaa wadankiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa la anfici kara hooyada ama aabbaha wax dhalay wiilka simarku yahay qofka qoyahana wax bartay waxyaaba badan buu ka caawinayaa uu hooyadii aabbaha ka caawinayaa waxyaaba badan buu naftiisa ka caawinayaa waxyaaba badan bay hooyada iyo aabuhu ku ilaawayaan ilmahan fekerkiisa ay mar walba ka fakarayaan محمد عبدي ستار تي في مقالة بوخ والله حرونتك والكعين